بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ولالها الصومالية ذا شرفت لي عاوة قبت السقويمت وحانو ذكاكا ما هذا غينا مركوه الرئيسة وقتك عاد نصيصين إلهي بي ما هذا وصوك أنت هاي وحانو الكانو تاقن هاي نانو بحان نغلو أمد الصومالية ذا رنتي وقتك هذا نوهر تاي نغالي هذا نوهر تاي نقرب تاقنيد ولالي الصومالية دالين رضا هذا الباب ذا قراعة هاي انتا فلاير كقيبنا هاي ودوين كتاقنا رنتي أروح أنا أقوم قاعدرة أول الله كان أول ليه مذا أنت سوماليا ده أنا أقوم قاعدرة قبل كأوهايو آد يا آد يا آد بنرنتي وفرح سنة هنا نسوق عارنا حتى مشي نسوق عارني دلال دير بانو موتشيني دقال هذاك بانو قلناي وحان رميسنا إن كستون على قاعد كذي أدرى إن أنا أتكلم سوا ذو واحد ترى هذا دقال لو ما قالوا وين أتكلم وحلو قالوا وكيف قالي سيدا درتيد دقال كي أنا قلناي وحاء رنتي مد تاريخه إسماعيل هدي وقوليسن لا وحكي قلنا لد مسلم كودن وقوليستي waxay ka dhignaan la umada Soomaalida oo dhan oo guuleysatay aad iyo aad lama soo koobi karo runtii waxa caawa aan dareensanahay farxad bay ii tahay waxaan xasuustaa ololaha markuu bilowday Ismaaciil aabi iyo hooyadii oo caawa hareerteena taagan waxay gudoonsiyeen umada Soomaalida waxay yiraahdeen Ismaaciil waanu soo korsanay laakiin waxaanu ku wareejinaa siinay umada Soomaaliyeed aad iyo aad bay u mahadsan yihiin waard wanaagsan dhalinyaro maxaa leh nin dhalinyaro inta amarta lagu soo dhimanahay la soo tacbay edabtiisa iyo maxaa la yiraahdaa asluubtiisa iyo bilow aadnimadiisa gaarsiisa heerka inta leeg inaannu kursi ku qabsano qof ay wateen xisbigii dalka ugu adkaa ee dimuqraadiyada gadaalka riixayaan dhaqaale ay ku riixayaan flyeriskiisa ay wadaan daba taagan yihiin inaannu qatarta gelino inta aanu soo gaarno runtii waxaan u leenahay waarid waarid in ka aqbalnay Ismaaciil waad ogtihiin karaankeena waanu muujinay waanu muujinay waanu dadaalnay waad ku mahadsantiin laakiin weli سيد إسماعيل نوسي سين بانو هاي السنة إلا أن جارسينو ماشي عاد هدف كنا جوا هاي أن جارسينو وهان كبر أن كان بين كان إن أنا سمر لأن هاي وقت كبرف كي وقت كرايل كا لبعض ما إن أنا كرتول أن هاي إن بنان كتاعنا إنه وهان كلو كبر أن هاي وما دسوا مال إن يهين وما دخل أنت إن هلان هو جامية ونعكسن سيد إسماعيل أو كله وها حسيد مدن أو كفان كرنا عاوة todobaatan iyo labadii ninkii maayarka ahaa inuu marti u noqday Ismaaciil Maxamed waxaan ku faani karnaa dowladda nimankii ugu sareeyay ee sanad intaas oo sanaha haystay gobolkan kulligood saacad saacad inay soo waxayeen Ismaaciil Maxamed waxaan ku faani karnaa roole iyo caruur ummada Soomaaliyeed inay noo soo baxeen waxaan ku faani karnaa inayna jirin wax naga caawinaya xagga dhaqaalaha marka laga reebo ummada Soomaaliyeed waxaan rabnaa inaan u mahadcelinno una sheegno inaan abaal u hayno reer Minnesota oo noogu deeqay lacag waxaan abaal u sheeg waxaan ku faani karnaa inaan ku midaysanahay inaan Ismaaciil meesha uu joogo meesha uu rabo aan gaarsiin doono doorashada halkan ma uga hari doono intaasoo boosashin baa bannaan waan tartami doonaa waa caddaynaynaa mana ka harayno ilaa aan gaarsiino meesha aan la rabno Ismaaciil waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan uga mahadceliyo sidii sharafta lahayd ay noogu soo baxeen waqtigooda noogu hureen lacagtooda noogu hareen dhammaan qaybaha kala duwan ay ka kooban tahay bulshada reer Columbus Ohio waan u mahadcelinaynaa wixii la oran lahaa waa la yiri caawa halkan waxaan isugu nimi guushii koowaad maayo guushii labaad baan gaaray mid inta ka weyn baan filaynaa laakiin alxamdulilah meeshaan soo gaaray waxaan ku gaaray dadaal iyo midnimada bulshada Soomaaliyeed taasuna waa guul waxa weeye waa step-ka koowaad waa markii hore ayuu aan gobol ka tartano dadku marar badan baa la tartamaa codka waa la helaa ama waa la waayaa mar labaadka waxaan gaaraynaa guushii ugu weynayd Ilaahay idankiis waxaan aad ugu mahadcelinaynaa bulshada Soomaaliyeed iyo dhammaan dadkii nala shaqeeyay wiilal iyo gabdho ganacsato waayeel dad jiran oo noo soo baxay aad baan ugu mahadcelinaynaa waxaan idin sheegaynaa Soomaali hadaan nahay unity fiican baan muujinay wada shaqayn guulo badan baan gaari doonaa yaan la niyad jabin iyadu ha fiicnaato aad baa u mahadsantiin asalaamu calaykum waxaa ilaahay baa mahad iskale guul baa gaarnay caawa cashara laga bartay dadaalkii iyo orodkii lagu jiray sidoo kale yaan la dhihin guul darro ma aha tan caawa waxa waaye waa guul waayo waxaa laga yaabaa ilaahay subxaana tacaala Ismaaciil inuu wada madaxweyne inuu noqdo meel kale xataa ma halkan
كفيرين إن شقنا يرتاعوا عشر كنوع كبرنا إني قاب كحلور راديو إن عشر نوع هاد مركو جورس وقف سومالي وقف مسلم وقف مذو أردواي مركيان لقفيرين دنا عونا جه لقفير شو واللوير سيدا وأكسون هاي سنة كوح قادنا يلعق أنا دنا هدان أبا هن هاي وحنا قبنا كرتا مركو حلقة يا باس كوين أو إله قط رجل أنا جانا جوا ذقرسون إن كاس إن كفكرنا مرك تنا وينو عشر إن وحلاقي هذا اللي يرد إيه المها سوق عاي باكو ضيان دونا أو وضوته هاي أفرتاي والله بين مشي جايو مدة صدق أسبوع كهرة إن ويلي ركاسن كي قادر كي دلي وحن كوار كأسوق هاي استا إن ما جاي كو قرن تاي محمد إسماعيل مرك وحن كده هاي محاوي وحن وحي كده هاي this is call محمد إسماعيل محيي هاي عنده وحده هاي وحواي ويل سوماليا 6 years وجرا وحده ويل سوماليا واي وحو أرد أستاذ ريبرستيتيف this name مرك هالك محاوي كده جسيب عيره هذي وحو كده تي قل كيس سرير تكر كذا وحدا دسنا مس فور إيفا كوسر ولي جزوكو قرنانا يا إن شاء الله واحد رأينا فيسبوك صادقه دماغ وين السلام يا هورت ما شاء الله هلا قصروا guys I mean we don't wanna be sad come on we did it محكرا ذاي إلهي بقى إني خيرنا وهذين كله إلهي قرآن كسب حكوري لا تحبوا شيئا عسى أن يكون شر لكم ولا تكرهوا شيئا عسى أن يكون خير لكم والله أعلم وأنتم لا تعلمون سو إن شاء الله وحرشينا يا سنة كان إسماعيل كليا أردي إن بدن بأهاي سومالا دقنيت صدو سنة دقنائين وأمريكي كوبات وقف مصرنا last name كمحمد that's good enough ميلو بإني محمد كوران تاي that's good the other thing مركا إن شاء الله وحا إنا كسر دير هذا مرحبا aad iyo aadna Soomaalida ugu mahadcelinaya Soomaalida dhan way saysataa ma sha Allah waxa dadku ay ka walwalaan ama ka wargareeyaan markii dadku aaminsan yihiin dadaalkooda inaadan 100% inaadan gelin waa wargareenaysa waxa sidee if I could do more hadaan si dadaal lahaa maybe meel baan gaari lahaa but anaga we put our heart to it we put 100% and that's good enough alhamdulillah marka إن شاء الله السنة كان وفرست تايم وإسماعيل أردق وفي صومالي أو مسلم إن شاء الله نكسير وحنا نسوي إن عمل بس أنا كدي دورشة دم بي أدلي شن ويلا صومالي إن لهلو إن شاء الله أردية so أنا مرة والله أنا وان قول السنة وان وين جريني قال هذا إن هرتك هدا كورني ما أنت إن محمد كوهيل that's enough مرك ما شاء الله قول وان قول السنة كل جينا ومحسنتين ريو كولومبس ري محكم من سارة قفل بقى وشقي جزاك الله خيرا وحنا ما علنا يا ريو كولومبس لما أنتوا من ماذا موجين يا ولا علتنا موجين وحنا دين شيء جاية قف قف كي أقول سك يا دد وأرداي أيا أقعد إني أنا وح أقعد يا إسماعيل تحسنا وح كنت سنة يساب بسائلك مقرتين مركا لما أنتوا ومحسنتين إسماعيل دلال وح موجية قف صومالد ولي أنا جرينا موجية وحن وهايا وحنا هالمامي دوني إن شاء الله وأنا أقول لي سني كان بين كان هالعلامة بقولها واحد هان by the people for the people to the people وحو أها أنا قد نحذنا وح كده شيء أنا كليا سميني أنا قد درتين أن أسمينين مركا قعد ما أنت أمال نقولش يا جاني سمله هدان قول لي سنة أنا جاي هيد حد أنا وقول لي سنة ملف عم بنقارني وحن أجنا وحو الكبه الإيتر سن أنت أنا لقى بدي وأقولنا هذا مركا مركا هذا ماشين لقى قالوا أنا قانا يوم ماشين لقى جرى أول هرمان أنا قانين أقعد هنا أقول استن ملدر بقارتين دور شد عن أنقلني وحيت هاي تاريخ عاوة أما نقول دور سنة أما نقول سنة قول شو تحدا ما تعلى إدا راعي وأنك إد كلام يصير راعين وحن رباه أنا عنده ما قاعد وان حسوس تافرتون بعدها يدق وحي هاين هو يو سوماليا دي عبا سوماليا هو يد وحي أمشي حري عبا أنا عرفت ولا تشوجي وحي هاي استي سدح شر أفر شر حال سنة شر كي كوتو أفرادنا وحي أمشي حري مركز واسعينا حنوس ده حري مركز تالك هذي إله بان كل دار تيا هالكاسة باندي شو قد جينا لبدو ده ويسوى بحيل لما من الله بيتجين سالي مش كعلين كعلين كتان تن معها مركز صح حسوا والله واقيرون إياه تاو حي كتوس إيسا سومال اللي مدو ده أنت اللي كيد بكتوس إيسا سومال اللي مدو ده أنت اللي كيد بكتوس إيسا وحي عن قدق على إن أوردين دي معها إن كرسيها حداد أكتوتي نديك تبى سجاشني سجال
xildhibaan bay leeyihiin Ohio waxaa la siiyaa 60,000 Ismaaciil one month uu ku samayn karaa waa lawyer oo ka yar buu ku samayn karaa oo hal qof oo uu matalo buu 60,000 ka qaadan karaa hal qof oo hal kees uu ku matalo buu 60,000 ka qaadan karaa laakiin state representative ka waxaa la beegarayaa waa $60,000 kulligeen taraaglaydu ganacsatadu ka badan bay qaataan waxaan u dagaalamayna waxay ahayd Soomaalinimada waxay ahayd wax u dagaalamayna midnimada waxay ahayd wax u dagaalamayna qoqobnaanta iyo qaladku naga dhab xataasna way baxday codka helay taasi ah waxaan rabaa markii aan ku soo gabagabeeyo fortuun magacaasi neemki ma xasuusay deeq waad guuleysateen isbitaalka ka soo baxay waad guuleysateen waxaan ka too rabaa inaan dhaho oo magac si fiican u xasuusto Hodan Muuse Cali Rochester ma ahayn ayadana waxay igu tiri caawa laba iyo hoon u mulanahay waana imid markay meeshii timid oo la keenay I think ninkii keenay hadayta waa arkay oo raidka soo siiyo keenay markii la keenay meeshii Rochester ma ahayn ayadana waxaan rabaa inaan dhaho dadaalkaagii maadan qasaarin waad guuleysatay qolubteena waad ku qorantay waad guuleysatay aanu halka intaa ku badin maayo waxaan intaa u soo istaagayay kaliya maanta maadaama meeshii aan joogo dadkan caawinayay midaan arkay intaas mid kuwa ka daran waa aragnay oo yiri yuu yahay kuwa waa aragnay oo yiri waaba lagu cadaabayaa hadaan taabto sawirka laftigiisa lagu cadaabayaa oo aqal cadaab baan ku galayaa la yiri kuwaas baan rabaa inaan jawaab siiyo iyagana sawirkaas hadaan caab ku galaysid kitaab kasta iyo aayad kasta soo dirisa anaa kula doodiyay suukaaya keen waa mubaax waa banaan tahay sababtoo ah haddaad ka cararaysay waddankan laguma maamulo sharci islaam qofkaana sharci islaam ku maamuli maayo haddaadan qof ku darin goormaa bedelaysaa haddaadan qof wixii sharci islaam ka soo horjeeda qof yaqaana oo dhahaya tani waa qalad oo dadku ma aha aadan meesha geynin goormaa la geynayaa diintu saas laguma faafiyo iskama tagayso waana mahadsantihi haddii wax laga barto hawl la galo waxa aynu ka baranay meeshaan maanta dadaalkii aynu galay iyo hawshii aynu galay iyo wixii aynu maalin iyo habeenba soconaynay oo taagnayn maanta oo ahayd maalintii vote ku dhacayay oo ilaa iyo 14 saacadood aan meelaha lagu cod bixinayo joognay haddeer intii ka dambeysana waxa weey halkan waxaynu joognay 5 saacadood ku dhow waa 18 saacadood dadaalkeenno wuxuu macnahiisa uu muujinayaa tahay oo qadarinta tahay oo calaamad u yahay oo shahaado u yahay isku duubnida iyo walaalnimada Soomaaliyeed mahadda ilaahay ka sakow waxaan u mahadcelinayaa ummada Columbus degan dadaalka ay sameeyeen guusha ay gaareen oo midnimadooda ku gaareen birrina ay ku xisaabtamayaan midnimadooda inay meel ku marhayaan meelna ku tagayaan sidaasna isugu duubnaanayaan taasa waxay tahay waxaynu kasbanay hawsheenni caawa waa malaynaynay dadaalkeenni ugu horreeyey oo magaaladan inuu isu taagnay inaynu kursi elected official qof la doortay ah kii ugu horreeyey inaynu raadsanno wax kasta inay suuragal yihiin waa ogeyn in ummadina ka badan ina ka dhaqaalo badan inaka taariikh badan aynu la dagaalamayno waa ogeyn laakiin inaguna waxaynu kasbanay wax berri leena ku qadarinayo maanta codkeenu helay waxa nin kasta oo madaxi og yahay intaas oo cod iyo ka badanba inaan haysano nin kasta oo siyaasi ah waddanka inuu xukun ku qabto ama gobolkan ama magaaladan inuu ina soo target gareynayo inoo imanayo codkeena ina weydiisanayo ayaa guul ino ah Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaan reer Columbus waa idiin mahadcelinaynaa sidii hore la idinkugu mahadceliyeybo caawa waxaan isugu imaanay Ismaaciil oo isku soo sharaxay state representative ama xil dhibaan oo magaaladan Columbus Ohio horta Ismaaciil waa wiil aad u yar oo 25 years old ah haddeertaan lawyernimo kasoo graduate gareeyay less than 6 months oo muslim ah last namekiisa maxamed yahay caawana waxaan qiilqiil gelinay naag mareykan ah oo waddankan u dhalatay oo intaasoo sano kasoo shaqeynaysay marka taas aniga ayaaba guul ee ii tahay in TV-ga laga arkay laasine maxamed oo naag maxaan ku dhahay waddankan u dhalatay maxaan ku dhahay ku haysta kursi farxad iigu weyn malahan I'm so emotional and aniga sida ii ogtihiin politician ma ihi meel business aan ka shaqeeyaa sababta aan Ismaaciil ugu istaagay oo caawa iyadoo waqtigan midnight ay tahay aan ilmihayga ooga soo dhaqaaqay waxay tahay
adeerkay ee culayska uu nasaaray maalintii Ismaaciil uu isii soo sharaxay Ismaaciil aabihiis wuxuu nagu dhahay reer Columbus Ismaaciil shala wiilkeenu aha wiilkiiga waay laakiin maanta adinku wiilkiina yahay amaanadii uu noo dhiibtay wiilkiisa yarka ah oo yaraanka ah oo 25 years old diga ah amaanada uu noo dhiibtay darteed ayaan u wada istaagnay anoo shaqo ka soo baxay anoo final exam leh bir xataa in final exam leeyahay aan ku dhaca hadaa rabo Ismaaciil did not win anna hadaa dhaco around mine marka yes marka guul intaas ay ee Columbus thank you so much waxaan idin sheegayaa maanta meel kaniisadan ka shaqeynaynay oo Ismaaciil flyers-kiisa aan ku qaybinaynay ilaahan ku dhaartay madawgu waxay dhahayn Soomaali inta xitaa ma joogtaa meel duur ah oo waxaan joogay oo cidla ah oo ayaki kaliya ay joogan they couldn't believe it Soomaali inay halkan joogan qaar xitaa flyer-diisa haystay aad iyo aad ayaan horta idin kugu mahadcelinayaa mahadnadee inaa isugu celinna ma aha laakiin shaqo culus ayaan qabanay campaign ayaan noo soo xirmay een waa bilaabadka campaign badan oo soo socdo Soomaali kii ku qabsan lahayd wadankan codad waaweyn ay ku yeelan lahayd walaalaha ayaa waxay i weydiyeen inaan nambarka si official ah u sheegno ee nambarka waa aragnay ee waxaan state-ka waxay soo galiyeen nambar ee 4881 ee oo heshay gabadhii Bernardine Kent annagana waxaan helnay 4001 ee iyo kontan iyo sideed een waxaan oo laga raayay waa wax 800 iyo xoogaa number 800 iyo xoogaa ah numberka 800 iyo xoogaa waxaa macquul ah dad badan oo Soomaaliyeed oo 800 ka badan codayn karana inay jireen marka insha Allah taala marka dambe waxaan u baahanahay 800 iyo ka badan sidii aan ku soo saari lahayn ina shaqadeeda galno waxaan u mahadcelinayaa dad badan oo aad iyo aad u dadaalay aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay sababtoo ah Soomaali ma iman halka waligeed waa darbi aan la taaban oo inuu miinayo qarxayo loo maleynayo Ismaaciil taabtay oo Soomaali ka dhixdustay marka waxa weeye bari laga bilaabo waxa weeye dad la yaqaan baanahay oo la aqoonsan yahay oo nalaga dambeynayo la yiraahdo Soomaali war waa tahay intaas oo qof oo citizen wadanka ma joogen waa la yaabay marka waxa weeye insha Allah waanu win gareynay dhalinyaradii iyo dadkii campaign-ka qalbiga dhista waxa tihiin winner waxa weeye aad iyo aad hooyooyinka aabayaasha ganacsadayaasha dhammaantiin dadkii ka arintaa soo qaban qaabiyay oo dhan aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay oo aad la idinku mahadcelinayaa oo muxuu ahayto adduunka dhan waxaanu ka noqonaynaa maarta taariikh la xuso baan ka noqonaynaa waa markii koowaad oo na soo istaagnay halka oo dirqina loogaga fakaday marka asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh marka wareysa mahadcelin buuxda rabaartiinaas iyo kulliginba sharafta leh sida sharafta looga soo qayb galay marka wareysa isku sacbiye kulliginba horta insha Allah insha Allah taas kadib waxaan rabaa inaan saan ugu dhawaajiyay habeenkii ugu horeeyay ku dhawaaqnay oo ahayd October aan ku dhawaaqnay xilkaana oordayo insha Allah habeenkaas ugu dhawaajiyay aan niri insha Allah guul iyo guul daraba laba goor aan guuleysanay intaas baraba qofka siinaa xasuusiyay insha Allah say walaashi amarna ugu dhawaajisay dadaal buuxda waa la nimaanay marka mahadcelin buuxda raba inaan siiyo tiimkeena sharafta lahaa wiilal iyo gabdhaba oo guriyeena la garaacay gunacsiyeena la garaacay kaniisada taag taagna meel loo kala harin u istaagay taasna waxay ku tusaysaa midnaynta Soomaaliyeed si u midoobeen suu campaign-kan intuu socday sal isku jeclaaday dadka walaalayaha iscafiyey dadka cuqdada isku hayay oo iscafiyey waxay ku tusaysaa midnaynta oo ka ballaaran guusheena haddeer markii aan dhageysanayay walaashay Kowthar walaal qeyr weyn baa gashay markay tiri wiil da'yar baa intuu sawirkii qaaday derbi ku dhajiyay sariirtiisa oo dhahaya inaa kamana dajinayo taas baa guul noo taas baa ku farxi karnaa marka insha Allah waxaan rajaynaynaa 100% horta waa bilow noo aha waxaan reer u hayaa hadaan anaga waligeen qof xil oordi ma jiro marka waxay noo ahay tusaale lagu nadeeydo sida Aadan Shimbarleys oo arabi si khaas ah inuu mahadceliyo dagaalka uu qaaday ninkaas oo shaqeynaya full time oo waalida wallahi shaqadiisa taa ka fariistay bil iyo bar hadana ag taagnaa maalin kasta quraxdana la taagnaa marka Shimbarleysna saan waan ka cadiyaa kana qurux badan yahay runtaa dii la sheego marka waa qoraxda uu taagnaa iyo dagaalka halganka uu ku jiray barnaana uga mahadceliyo
لكن مركو غوريس وحربنا كبلا وآدي عبدي آدم جيسي وسأول سعودين كامبين كان بلو إلا دماد سيدي دبلود أن وني دقال كاس كتشيري حبين إمام سيحننا سعدي سنة سعدي هنا كده ينسو كافي ودواتي إن شاء الله وحربنا أمهد علي تيم كانيو انبوحا عبد الناصر وانو تشيدا برخد وانو تشيدا عتستا حسكري عبدي آذن عثمان وانو تشيدا عمر وانو تشيدا حامد وراشي شقري فاضم وانو تشيدا إكران شاهين هويدي شمس عثمان أمرن آذن شمرليس أباهي مركي تيم كوالا بوحا وانا واحا قولنا اينا كل يوم بوقتيان انقو ولي بسيحنين تاقنا اينا ولي تاقنا هميشان هذين كل سوي ما ذهبين بركان او سياسة ولي بقو تاقنا هاي وقول بوحدا كاسنا قاد بقو فرح سنة والله ان شاء الله ودنا وفرمتوا الباب كي بلوان وفرمتوا مركي حد دير كامبين كان وقاني جوابتي صلاة بطي وذي الصومالي اي صوعي وحو يقول اسماعيل ومركي واروح كل واقضي الباب ينافرين انو حدنا الباب كي ونفرمتوا لبقورو sababta ay ku tahay inta campaign kan awadnay inta dhalinyaro ah weelay gabadha ila soo xiriiray oo dhahay Ismaaciil oo ina orodna rabna Ismaaciil oo school board na galna rabna Ismaaciil oo city council na orodna rabna yaani hammiga carruurta ay ku dhalmadeen taas ba guulno ah insha Allah na waxaan ka shaqeynayno kuna midoobayna waxa way inaan diyaarno dhalinyaro badan weelal iyo gabdhaba waan midayna magaalada insha Allah say walaashi shaheen oo dhawaajisay hal qof ma ahay 10 qof ma ahay 15 qof ordaan ka badan oo xilal kala duwan oo ordaan magaalada aan midayno waana awoodna ilaa 99 xildhibaan baad degan gobolka Ohio city council baro ordikana school board baro ordikana booskii waa banaan yihiin dadaalkiina waa hayna xoogiina waa hayna wax naga maqan ma jiraa waa runta dii la sheego quruxda in ka muuqato kulligina waa la yaabanahay ma sha Allah marka aad iyo aad baan ku mahadcelinaya guul iyo gobnimo ilaahay idin barakee Soomaali hanu laa salaam aleekum warahmatullahi wabarakatuh aan ogaysiiskan waa muhiim Soomaaliyeey aan wallahi wax badan baan ka faa'iiday intii aan taagnaa waxay igelisay markii hore jacayl dadka Soomaalida aanu jeclaa xaqiiqdu waxa aad jacayl hor laba igelisay markaan arkay laakiin halka sheen rabay inaan walaalayaan ku codsado waxay tahay intina hadda halka taagan isweydiya ID-ga aad wataan address-kiina inta uu ku qoran yahay intina halka taagan waxaan hubaa 100kiiba 30 intina halka taagan address-ka caawada degantiin kuma qorna ID-kiina waxaan ka codsanayaa ID-kiina bedela wadankan waa sharci ba ka jiro 10 maalmood gudaheed qofkii aan ku bedelin dambi buu gali karaa waxaan codsanayaa si raxmad leh kaga codsanayaa is register gareeyay markii hore dad badan oo noo yimid waxay raadaan 10 sano baan sharciga haysana waligaana ma codayn waxaan ka codsanaynaa is register gareeyay wax xuquuqda aan leenahay dad badan oo noo soo lugay taraagii ka soo dagay ayaa awood u yeelan waa inaan codayna waligood is register gareeyay wiisku markaa wuxuu yahay fadlan address-ka aad degantiin ku qorto ID-giina update ku sameeyaa maxalada information kiina aad register-ka ku tihiin inaas halan la is register gareysaad u dhantiin ogaysiiskaygu waa intaas aad buu muhiim u yahay runtii guuleysta waxaan idin hubaa district-iga la yiraahdo 19 iyo 22 25 baan u ordayna Soomaalida xoogeeda waxay degantaa 22 waxaan hubaa 22 Ismaaciil haduu istaagi lahaa banaan cilaan ka qaadan lahayn aad baan u ognahay marka dad badan ha la soo diyaariyo diyaar baan u nahay adag baan ka qaadayna guuleysta ogaysiiskaana isgaarsiiya fadlan aad u